كوثر محمد عبد الله هي قد بدا اذا عدى ظهورنا ما تكون مقلي دونتانا وحا كميدا دولده سوماليا او الشباب بو ايديسين اي سي ولا كعا وبركيعيان ددكي دغنا دغمدا ادن يبال كور انتان اي سغا بخين مغالداس مدخينها يا سيدن يري معبود الشعب كون جيت كمان يسوي صفك هذا هذا يعني يسوي تورين كي مقالين كون هذا يعني يسوي راشين بس ده راشين كسيد يسوي صار إني جبين وقت وجيدين ما أنت أنا هذا يبى على أي كسيب تين لا بدي عيالا كتير لي بمبوين كبيها الشعب كنا أنت عفدو بين أي كحستان هذا بس ده لو سوق كرام نقدر دمويين كشباب لقلا وريجي فلنقين أي أنا دينك هنا برلمان كإندونيسيا وانسحيه حير ممنوع يا قلما دعور ككهر الله هو نحرسته إنجنير محمد علي حيسته وما انتهر قيسه كوغيريوده قد بدا صفا فاسن يورك عيارها وينوضن بيان مركو هرقسو دواده ورك عالم كي بي بي سي دا يو أحمد بدر محسن كوثر برلمان كإندونيسيا يا سحيه إسبدال لوبالا رانو مران بضان دالي يو القسم يا حير كدن بيادة دالكاسي وممنوع يا قلما كبحسن قوركا حديد يانا حرية هذا الكا dadka iyagoo isguursan sameeyay galma ayaa waxa ay wajihi doonaan hal sano xabsi ah waxa kala sharci darro noqon doonta in la dhaleeciyo madaxweynaha iyo fikirka dawladda Indonesia ogamiha shiinaha Xi Jinping ayaa ku amaanay madaxweynihii isaga ka horeeyay Jiang Zemin oo geeriyooday toddobaadkii hore inuu ku dhiraday inuu go'aano gaamo geysanay mal qaato xilli xasaasi ah munaasabada barordiiq lagu sameeyay madaxweynuhu waxa uu ka sheegay in Mr. Jiang oo xilka haya xilli dalkaasi wajahaya dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddaba waxa guud ahaan dalkaasi laga maqlay dhawaaqa aaladaha digniinaha bixiye balse imikay loo isticmaalayay baroordiiqa madaxweynaha geeriyooday xubno ka tirsan baarlamaanka Australia ayaa booqasho 5 maalmood qaadan doonta ku taga jasiiradda Taiwan wa siyaasiyiintii ugu dambeeyay ee ajnabi ah oo is u safray jasiiradda xilli shiinuhu ay ka digeen booqashada xubnahani Australia ka socday Beijing ayaa u aragtay Taiwan qayb ka mid ah dhulweynaha shiinaha waxa ayna isku dayday in xiriir rasmi ah aysan dalalka kale la yeelan maamulka gobolka Karaskas ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaaday garoon diyaarada isla markaana weerarkaasi ka dhashay dabka kacay haanta kaydka shidaalka gudoomiyaha ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaara oo ka dhashay weerarkaasi muusan cadeyn cidda fulisay weerarka ugu dambeyna telefishinka Al Jazeera ayaa maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ICC u gudbiyay iyo dacwad ka dhana ciidamada Israa'iil ku aadan dilka wariyaha Al Jazeera Shirin Abu Aqla ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in ay u badan tahay in askartooda ay toogteen bishii May balse waxay geerida wariyaha ku tilmaameen mid aan u dhicin si ola kaca kowthar ahmed badaraad buumaadsan yahay halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan walaanta af Soomaaliga ee BBC da dhageysii markana u diyaar garoobay qaybaha kale ee idaacadeena duurin waxay duur wanaagsan marka la dhageystayaal aan ku bilaabnay dowladda Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab ku eedaysay inay si ula kaca ah u barakiciyeen dadkii deganaa degmada aadan yabaal ka hor intaanay isaga bixin magaaladaasi ciidamada dawladda way la socdaan maleeshiyooyin deegaanka ah ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada aadan yabaal ee gobolka Shabeelada dhexe kadib dagaal ka dhacay tuulooyin hoos imaada magaaladaasi wariyaha BBC da Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan ayaa noo haya faahfaahinta wararka ku saabsan aadan yabaal Militariga Soomaaliya oo taageerayaan milishooyin deegaanka ayaa ugu dambeyntii saaka galay degmada Aadan Yabal oo qiyaastii 254 kilometir waqooyi uga beegan caasimadda Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabal oo tan iyo 2016 ay maamulayeen Al-Shabaab ayaa ahayd saldhig weyn oo xarakadu ka maamusha hawlaheeda gobolka, si gaarana xeryaheeda tababarka iyo dakhli ururinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal la soo duubay kula hadlayay shacabka ayaa sheegay in ciidamada dawladdu ku sugan yihiin Aadan Yabal, walow buu yiri Al-Shabaab waxay la baxeen bambooyinkii kicin jiray ceelasha biyaha iyagoo horay u sii watay dadkii magaalada deganaa. Saaka ciidamada qaranku sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulay jiray waa ka guureen waa ka hureen kuma ayan dagaalamin xataa ceelashii biyaha ku yila iyo bambada ka siibteen dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen awoodiya ayuga gaashaan ka dhiganay dadka oo leh dadka doodu ku dhex jiro ciidama weerari karo ciidama duqayn karo ciidama waxayn karaa ayagoo leh nimanku waa nimankaas awal waa ogeyn iyo soomaan
تهدان ملكي أن أغين عيلاش وحيكو سمين وأغين بعبورة الشعب كنجد كماريسو صفك أذيغان يسو تولوينك مغالوينك وأذيغان يسو راشين كسيدي راشين كسيدي سوصار إني قبين واد أغيدين ما أنتان آذان يبال أيي كسيبتين لبدي عيلاو كتيرلي بمبوينك بيها شعب كنا انت عفضوا بنا ايكا حيستان ما عدو والبنا سيدا سييل دونات ما راح كلاو لغا سي اريو كل ويرا لغا سو اريو سيدا سييلان وعن مثال سوقاتو قبل كهيران كل وانا سيدا ييل دونات مالك السوء ايكا عرارانا سيدا سييليان قيمها عن بحينا هنا كمتها نمان يجبين يسو نما عجز قلنسو مدح وينها وهذا السعودي مدكا بدن لباتن دقيقة جيدية وحاو خد بدي سحوقة كساري دقال ككدن كال شباب إساقوش يغين دوان لسو أفتري دونا لنا مقلي دونا ورفر حد لي قل مدوم وحيا لكدامن هير شبه لنا تورين هكدامن دمو هير شبه لكترسن إساكي عيدا كحوق دلك سمانو قارن روبير قوز هكي جرتو عيدا ما ساعدو إذا إذا كسوالة قارية دول قبلات قل مدوك دمونا ولي مقام والوسي سعضا عيقان حرام كذلك الصومالي أنا وشافني من كاسي وأنا وقف بين واتجد إلى أن تحضر بدن مجنرا لا بأحياء بدن ما تذكر الصومالي تقعد صني وحتى مدن إن أي أتكستان مدد قابن حنوك قابن قرحي حق الرجال حق محوها جد كمين أقول بابو قرحي من قبل جوجي وحوها روح بحر جواي إن دول قرطان وأتكستان لمن كان وارد ما هذا ومجلسي مدن لبعض تذكر الصومالي وحنا لبعض تحضر أنا وشافني تذكر الصومالي شباب كوا الصومالي شباب كركال كوا الصومالي وأنا ضل قرنيه سفون قارن عليه لكن وحن درمي أما صورت قلا ما لقاركوت كجيركو دتكو دتك قاركي وقال الآن إن شباب أبو شقيان أيوة شباب كنعم أما دتكو يودلي أما أيوة ومحاق تركو يا عربي حضنا إن وقال الآن وحياه شباب كتاجر أبو شقيان إذا مدى دولة يا دور كيما المودي قدام بي دولة بلارن كوهاي أجاك الدفاع الشباب يدك مدى أدى يبال يدو دور اسكوه رماد أو علوس لغا سوري يتولو ينكا كودو دو وحانا مرارك قار كود جري دوقين حق عركا أو قلقا كوميل كاركا ها إذا مدى ميدوك أفريكا يجوغا سوماليا يا وهم بي إذا مدى دولة دا قليتان كودا أدى يبال يغو شغا إني كعنك كيستين دقال كلاقو قبتي مقالة داسي تريها كوميل كاركا ها إذن كأدميس جنرال كيث كتونجي يا شغا إن إذن كودو أي تاقير لقرب تاقنايين إذن كدولة دا يسغو يري diyaaradaha qumaatiga oo kacay admis ee taliska koowaad ayaa ku taageeray duqeymaha cirka ee aadka loogu baahnaa iyo dad gureynta dhaawacyada intee howlgaladii Suudiyeen oo dhan si ay u taageeraan ciidanka xoogga dalka ee dhulka ka dagaalamaya General Keith waxa kale oo yiri si wada jir ayaan u jabin doonaa ugana adkaan doonaa Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa lumisay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay dhul ballaaran oo ku yaalla gobollada shabeelada dhexe iyo Hiiraan iyagoo cadaadis xoog leh kala kulmaya ciidamada militariga Soomaaliya oo la socdaan milishooyinka qabaailka cirkana ay ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay kuwa aan duuliyaha lahayn ee afka qalaad lagu yiraahdo droniska su'aashuse waxay tahay dawladdu ma awoodi doontaa inay si buuxda gacanta ugu hayso dhulka la qabtay oo aanay dhicin sidii marar hore oo badan dhacday oo Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen dhul laga saaray Ibrahim Maxamed Aadan BBC Muqdisho Ibrahim oo mahadsan yahay hadaba sidee lagu sugi karaa amniga magaalooyinka iyo degmooyinka laga la wareegay Al-Shabaab masala si haysan karaa magaalooyinkaas oo qaar kood go'doonsan waxaan su'aalahaas iyo kuwa kale weydiiyay General Abdullahi Aadan Hussein Ciro oo ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga khadka telefoonka ayuu nagu waramay isagoo markii hore ku bilaabaya waxa uu baxay hadalka madaxweynaha qodobada madaxweynaha waxa ay ka baxay koow waa hambalyo iyo bogaadin ciidamada qalabka sida iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dadka deegaanka uusha ay gaareen ayay ahayd oo ah uu hambalyo iyo bogaadin tahay qodobka labaad waxay ay baraarujin ah in laga digtoonaado khataraha shabaabka iyo dhaqamadooda qodobka saddexaad oo isaguna ahaa in loo soo jeesto dibudiska iyo maamul wanaajinta iyo qodobka u dambeeyo ah in la israaciyo cadawgan ummadda Soomaaliya 20 sano ku dhawaad dhibahay marka saasa iga soo baxda aniga Al-Shabaab deegaano badan ayaa laga la wareegay waxa u dambeeyay degmada Aadan Yabaal oo ay dawladdu sheegtay inay shabaab kala wareegeen haddana deegaanada qaar waxa ka dhacay in ay shabaab ay dib u la wareegeen marka sidee lagu sugi karaa amniga degmooyinkaas si aanay shabaab mar kale u la wareegin waa run de xilliyadii hore iyo xilligan waa kala duwan yahay maanta shacabka Soomaaliyeed ayaa u diyaar ah saqiir iyo kabiir ba inay heeriyada tan ama
وحكاً لقن كحون وكبين أبورنا هي الدين تي يوناجي سلان ما ذا كبين أبورنا هي الدل يقرحس يو لباتين شعب كيباد وبدلنا هي شعب كي باكجل قشي ودون هي إن يدكود وكل ولادان سيدا إلى هاي فري ما ملكودنا كدم بيان مركا ما أملاينا هيو إن كسر نقول دونان وقت جودينا وارد ما ذي نمان كاس حاجة معمول كهدان أسر النقطة هي أذاها دولدة جدا كل الواقع تان هي أذاها دولدة هير فدرال هير دولة جبل هذا على جربة وزارة ذها أريمها جودها أبنك جودها هي وزارة دعو أوقاف يدينك وحال الربع إن يفاجئ نادان ومركان أي حبك المها الصومالية لو بربارين هيو أو habkan ay nimankaanu ka dhaxleen in laga soo jibnaado oo macallimiintii wanaagsanayd oo diinta iyo quraanka dalka bari jirtay iyo masaajidadii iyo casharada wax laga meelaha wax laga barbaariyo in gacanta dawladda iyo dawlad goboleedka ay ku jiraan in maamul loo dhiso oo maamulkii xagga amniga iyo maamulkii xagga deegaanka ahaba ama maamulkii dadkan maamuli lahaa iyadoo laga feejignaanayo waxaad arkaysaa degmo la dhisayo oo aan laga tixgelinayn tuulooyinka ku heeran saraay marka maamul meel laga dhisayo waa in inta tuulo hoos timaada degmadaas ay ka qayb qaataan marka inahaas iyo in la mid ahaan anigu ku talin lahaa inta badan dawladda way u sahlan tahay inay magaalo la wareegto laakiin hadana waxa dhanka kala go'doonsan magaalooyinka iyo degmooyinka qaar marka iyada wadooyinkii dadku wax u soo mari lahaayeen ay go'doonsan yihiin magaalo ma la sii haysan karaa hadda tusha arrintan waa ka bedelan tahay sparo go'aan baa laga soo saaray oo ma umalaynahayo qof damiir luhu ama nolol doonahayo inuu isbaaro dambe sii taagnaanahayo waxa keenahaya kala xirkana waxa weeye nimankaasaa probleem abuurahaya marka probleemkoodii haddii gobol ama deegaan laga bixiyo waxaa la rabaa dowladdii federaalka ah iyo dowlad goboleedkii inay hantiyaan deegaankaas ayaa laga rabaa marka isku socodkuna waa hagaagi doonaan wataykaasi waxa uu ahaa general abdullahi aadan xuseen ciro oo ka faalooda arrimaha amniga oo ii warramayay dhageystayaasha facebook qodobkan raygooda kasoo dhiibtay hadii aan fursada siiyo dhageystahan waa shafiic sanka uu kasoo qoray garbahaare oo leh amniga degmooyinka ay dowladdu gacanta ku dhigtay waxaa lagama maarmaan ah in halkaas laga hirgeliyo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka goobaha waxbarashada iyo waxyaabo kale taasi waxay abuuri kartaa wiiri kalsooni bulshada dhexdeeda ah oo waarta dhageystahan kale waa jaamac maxamuud xasan oo jooga magaalada qaawane ee degmada boox oo leh dowladda soomaaliya ee al-shabaab ku eedeysay inay si ula kac ah dadka u barkiciyeen waa mid xaqiiqa ah waana inay dowladdu qorshaha ku darsataa sidii dadkaas guryahooda loogu soo celin lahaa adeega aasaasigana loogu diyaarin lahaa way mahadsan yihiin waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaasha b b c da ee facebooka BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waxaa markana sida warka caalamka baad ku maqleysaan, baarlamaanka waddanka Indonesia ayaa ansixiyay isbeddelo ballaaran oo muran badan dhaliyay kaas oo lagu sameeyay xeerka dambiyada ee dalkaas oo mamnuucaya galmada guurka ka hor xadidayna xorriyadda hadalka. Lamaanayaashan isqabin ee isku taga ayaa wajihi doona xarig muddo sanad ah. Waxaa kale oo sharci darro noqon doonta in la dhaleeceeyo madaxweynaha iyo afkaarta dowladda Indonesia. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Sharcigan cusub oo aan dhaqangal noqon doonin saddex sannadood oo hadda kadib ah ayaa waxa kale oo qayb ka ah in la aflagaadeeyo madaxweynaha ama la jeediyo hadallo ka dhan ah ideolojiyada dalka. Dad sharcigan diidan oo tiradoodu aanay badnayn ayaa toddobaadkan waxa ay isugu soo baxeen dibadda dhismaha baarlamaanka ee magaalada Jakarta. Sharciga oo qabanaya ajaanibta iyo muwaadiniinta labadaba ayaa waxaa ku jira qodobo sharci darro ka dhigaya in dadka aan isqabin ay wada noolaan karaan oo ay isu galmoon karaan. Wasiirka sharciga Yasona Laoli ayaa baarlamaanka u sheegay in la gaaray waqtigii go'aan taariikhi ah la samayn lahaa oo wax laga bedeli lahaa xeerka ciqaabta. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aad u cakiran. Bagi negara yang sangat multikultur,
مثلاً إن دل يكون وجهين دد كلا دقام الدوان أو كلا إسر دواني إنو سمية حر عقابات دد كاسي ودرهالي قيلي رنك كلانا مر كلا دجين يحر عقاباتك وحواجي باين ليسكو ميسامو دن تبولشد آما دولة دا إيو حرية دا شخصي غا إيو كوهر تقا فلال دنبيتك إيو سيدو كلا نحر كشرعي غلا دجين إيو إيو سيدو كلا حر رقماتك إيو قيم كهير دل إيو كوهير عالمية يحقوق ذا ذنها هي واجبات كذا شباب. إذن حكم ينحرف على المسرّكات أن ترى نيل ناسيونال دن. دنك كلانا كوها حقوق الإنسان كوها يكون دوديان إن شرعاً سان إسل أكين وأسامين يضمرك ضدك إسكو جنسي جاه إسوتها يضدك اللقط يرد بدنيا هي هي أدى حقوق ذا ذنها Human Rights Watch وها يكون تلمانتي شرعاً مد مصيبة كوها حقوق ذا ذنها إلين بيرسون. oo ah agaasimaha Human Rights Watch u qabilsan Asia waxa ay sheegtay in talaabadan ay dib u dhac ku tahay dal isku muujinaya in ay ka jirto dimuqraadiyadda Islaamka ee casriga ah Andreas Harsono oo ah cilmi baare ka tirsan hay'addaas oo fadhigiisana uu yahay magaalada Jakarta waxa uu isla sheegay in ay jiraan malaayiin qof oo reer Indonesia ah oo aan haysan shahaadada nikaaxa gaar ahaan dadka asal ahaan dalka u dhashay iyo muslimiinta ku nool miyiga fog waxa uu harsoono inta ku daray in shuruucdan cusub ay hoosta ka xariiqayaan sida isu sii taraysa ee dalka uu uga sii durkayo dulqaadka diimaha faarax lamaanad buu mahadsan yahay wali halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da saacadda Afrikada barina haatan waxay tilmaamaysaa labada duhurnimo iyo qadar 16 daqiiqo injineer maxamed ali sultan talya hada digestial markana allah u naxristay waxa maanta magaalada hargeysa ku geeriyooday injineer maxamed ali hayste injineerka ayaa door weyn ku lahaa dib u dhiska burburkii kaabayaasha jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday Soomaaliland dhamaadkii 8-aadkii gaar ahaan dhisida wadooyinkii u dhaxeeyay hargeysa ilaa barbara ilaa iyo burco iyo kuwa kale hadaba kaalintii uu ku lahaa kaabayaasha Soomaaliland ayaa waxan ka wareystay injineer Ismaan dowlad ciige oo ay soo shaqeeyeen marxuumka qadka telefoonka ayuu naygu waramay isagoo markii hore ku bilaabay taariikhdiisa kooban injineer maxamed ali sultan oo ku magacaabay injineer maxamed ali hayse ayaa koobiyay fulaaskii maanta ku geeriyooday kaageysa maxamed ali hayse todobaadkii wuxuu ahaa in ka soo qalin jabiyay kulliyadda ciidamada ee ruushka oo ruushku ka yimi taa wuxuu ahaa ciidankii xoroga Soomaaliyeed buu ahaa ilaa dowladda koronaylka gaaray aga bayleen meel buu ka soo shaqeeyay markii dagaaladii halkan ay dhamaadeen ee xukuumadii Soomaaliya ay dhacday waxa la haystay asagoo qoriga wuxuu ka bilaabay inuu ka shaqeeyo waayo ma ahayn uun sarkaal ma ahayn ciidan ee wuxuu ahaa injineer oo ahaa kulliyadii gaaray ayuu ka soo baxay kulliyadii gaaray oo injineer oo ahaa waxay la waha een halkaan waxa ka socda markaa shirkad dhisme een allah uu naxriistay injineer maxamed waxa uu door weyn ku lahaa dib u dhiska kaabayaasha ku burburay Soomaaliland dabyaaqadii 8-aadkii bal doorkii uu ku lahaa nooga waran ku lahaa waxa kamid ah buundooyinkii box culture-ka aha u dhaxeeyay Berbera iyo Hargeysa Berbera iyo Burco kuwaasu ayuu ku lahaa qayb weyn dhismahoodii buundooyinkaas oo dhan waxa uu raacay runtii wadada burburtay oo aanu haday khibaar tahay iyo haday cusub tahayba aanu ka qaatay xil weyn wuxuu ka qaatay door weyn sadexdiisu marka intaas oo dhan kaabayaashaas oo dhan buu runtii ayuu ka qaatay door weyn oo soo dhisay aanu uu ka ahaa runtii dariiqa dhan ee Hargeysa ilaa Burco ama cala hayste wuxuu ka ahaa la naxariiste aan buuqaha kaasina waxa uu ahaa injineer Ismaan dowlad ciige oo ay isla soo shaqeeyeen Allah uu naxriistay injineer Maxamed Cali hayste oo taariikhdiisa kooban iga waramayay halkani waa BBC bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo wareysiyo warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah
haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com markasta iyo meel kasta. Waxaa idiga sii markana ciyaarihii aan eegnay gaar ahaan tartanka ka socda qadar ee koobka adduunka maanta kulamada dhacaya aan ku bilaabnay wareega 16-aad waxa isku arki doona Morocco iyo xulka Spain saacadda Afrikada bari markay tahay 6:00 maqribnimo oo gow ah sidoo kale caawa 10:00 fiidnimo oo gow ah waxa saacadda Afrikada bari waxa is arki doona Portugal iyo Switzerland Morocco waxa ay kulankii ugu dambeeyay ee quarter final ee quarter final wareega 16-aad ugu soo gudbaysay ay hal iyo ebur ugu soo badisay Brazil isla Brazil hal waxa la ciyaartay South Korea waxa ayna ugu adkaatay 4 gool iyo 1 inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyay halkaasii gool ay heleen South Korea haddana waxa ay sidaas ugu hareen wareega quarter final ka ay ku hareen Japan iyo Croatia iyaguna barbardhac ay isku dhaafi waayeen hal iyo hal ah kadibna waxa la aaday rigore taas ayaa keentay in sida ay Japan ay ku harto Croatia ay ku soo baxdo wararkaas oo faahfaahsan waa ciyaaraha maanta dhacaya aan la sii eegi doono idaacadana dambe ay ku maqli doontaan dhigaystayaal ee markana baakintii baafinta maanta waxaa si wada jir ah studiyaha BBC da magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya aniga waa Faisal Bishaar Aligo iyo Aisha Saciid Xasan Aisha mahadsanid Aligo baafinta ugu horeysa maanta waxa inaga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto burco waxay baafinaysaa Yurub Cali waxa uu wardambaysay oo ku sugan Yemen 2010kii hadaba hadii aan maqleyso Yurub Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Ifraax Cali ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Faiza Farax Ciise oo joogta burco waxay baafinaysaa Nimca Farax Ciise waxa uu wardambaysay oo ku sugan dalka Liibiya sanadkii 2007 hadaba hadii ay maqleyso Nimca Farax Ciise ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Faiza Farax Ciise ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Kaltuun Ibrahim Raage oo joogta burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibrahim waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan Saudiiga 2006 hadaba hadii aan maqleyso Maymuun Ibrahim ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Kaltuun Ibrahim ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Hinda Xasan Yuusuf oo joogta burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002 hadaba hadii aan maqleyso Sucaad Xasan Yuusuf ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiin Hinda Xasan Yuusuf ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Fuziya Xasan oo joogta burco waxay baafinaysaa Naciima Xasan Maxamed waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan Kenya 2003 hadaba hadii aan maqleyso Naciima Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Fuziya Xasan ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Yurub Guure Maxamed oo joogta burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2005tii hadaba hadii aan maqleyso Bilhaan Guure Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Yurub Guure Maxamed ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogta burco ma waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Baladweyn 2004tii hadaba hadii uu maqlayo Cabdiqaadir Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Buurama Khadra Colaad Bile oo joogta burco waxay baafinaysaa Nuurta Colaad Bile waxa uu wardambaysay oo ku sugan dalka Ethiopia sanadkii 2013kii hadaba hadii aan maqleyso Nuurta Colaad Bile ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Khadra Colaad Bile ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Buurama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan Yemen 2015kii hadaba hadii aan maqleyso Sahra Haaruun ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Saalax Haaruun ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Nuurta Xuseen Cusmaan oo joogta burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan waxa uu wardambaysay oo ku sugan dalka Ethiopia sanadkii 2007 hadaba hadii aan maqleyso Ismahaan Xuseen Cusmaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiin Nuurta Xuseen Cusmaan ayadoo wixii waraa loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco Deeqa Axmed Bulbul oo joogta burco waxay baafinaysaa Aamina Axmed waxa uu wardambaysay oo ku sugan Ethiopia 2010kii hadaba hadii aan maqleyso Aamina Axmed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiin Deeqa Axmed ayadoo wixii waraa loo si marin karo
karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Ruqiyya Awil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam. Awil Maxamed waxa uu wardambaysay idoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010kii. Hadaba hadii ay maqleysaa Zamzam Awil Maxamed ama way jirtay cid garanayso, fadlan warkeeda hal gaarsiin Ruqiyya Awil Maxamed ayadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Burco. Hibo Umar Awad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Liibiya 2018kii. Hadaba hadii uu maqleeyo Mustafa Xuseen ama way jirtay cid garanayso, fadlan warkiisa hal gaarsiin Hibo Umar ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Qadar Cabdullaahi Cusmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiija Cabdullaahi Cusmaan waxa uu wardambaysay idoo ku sugan Mareykanka sanadkii 2019kii. Hadaba hadii ay maqliiso Khadiija Cabdullaahi Cusmaan ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkeeda hal gaarsiin Qadar Cabdullaahi Cusmaan ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Buurama waxa uu baafinayaa Cusmaan Cilmi waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Yemen 2015kii. Hadaba hadii uu maqlay Cismaan Cilmi ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Cilmi ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Abdul Qadir Ahmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Ahmed Cali waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015kii. Hadaba hadii uu maqlay Maxamed Ahmed Cali ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdul Qadir Ahmed Cali ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Abdi Muuse Yunis oo jooga Buurama waxa uu baafinayaa Xasan Muuse Yunis waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Italia 2015kii. Hadaba hadii uu maqlay Xasan Muuse ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdi Muuse ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kala ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid waxa ugu wardambaysay ayagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018kii. Hadaba hadii ay maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkooda hal gaarsiin Isha Maxamed Cali ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Maxamed Ahmed Cabdulle oo jooga Buurama waxa uu baafinayaa Xaashi Ahmed Cabdulle waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010kii. Hadaba hadii uu maqlay Xaashi Axmed Cabdulle ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Axmed ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Cabdullaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018kii. Hadaba hadii uu maqlay Cusmaan Cali Yaxye ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdullaahi Cali Yaxye ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Bushra Umar oo joogto Buurama waxay baafinaysaa Baxsan Umar waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Kenya 2008kii. Hadaba hadii aan maqlayso Baxsan Umar ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Bushra Umar ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Burco. Leyla Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 2000. Hadaba hadii uu maqlay Cusmaan Maxamed Yuusuf ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Cusmaan Maxamed ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Najax Ibrahim oo jooga Buurama waxa uu baafinayaa Roode Ibrahim waxa uu wardambaysay sanadkii 2003kii. Hadaba hadii aan maqleyso Roode Ibrahim ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Najax Ibrahim ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawud Xasan Sabriye waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010kii. Hadaba hadii uu maqlay Daawud Xasan Sabriye ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Asli Kadiye Maxamuud ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Hibaaq Cabdi oo joogto Buurama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan waxa uu wardambaysay ayadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010kii. Hadaba hadii aan maqlayso Sucaad ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buurama. Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019kii. Hadaba hadii uu maqlay Maxamuud Cumar Cali ama bay jirtay cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bakar Cumar Cali ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo. Aasiya Kayse Aadan oo joogta Buurama waxay baafinaysaa Mahad Kayse waxa uu wardambaysay sanadkii 2019kii. Hadaba hadii uu maqlay Mahad Kayse ama bay jirtay cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aasiya Kayse Aadan ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Burco. Waatay baafintiina waa naga intaa dhigaystayaal idaacadda duhurnimona waa naga intaa. Tan iyo kulankeena xiga 5 galabnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you.